السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تذا قاليق إيه مانتي وحن شوغا إن دكان كوين إي ميسيس واي مانتي وقبا فور سيل ديسكاون هبس دا أتقانيد إن برفون كان بلاشر أيالا دها إن 15% أيام يشوك قرن إن كان كانو حال دها بيورفول إن هم How much is the beautiful one? 98, and this one is gonna be... This is a 98. Is this the big size? Mm-hmm. This is the one had in the said one. So how much? That one is... Hold on, let me... 85. This is 85. When it is the said, it's gonna be $86. Yep, so you get a little bit of a better, you get the better version. I see that, okay. Yeah, I have a cream key and this is the cream? Mm-hmm. Lotion. Lotion. Okay, and the small one. So, okay, how about and blusher? How much is that one? Yep. Excuse me. Okay. So, come. Asigo said the have like would have a sedated little sedated mission dog. How dog is really him? Kana was a ration Hawaii 3.4 ounces. Kana Hawaii in 5.5 ounces. Who dare you have 1.1 ounces? Who dare you have? Okay, so the one for 3.4 ounces, how much? This one 98. Yeah. This one 99. Mm-hmm. And it is the same size. Yeah, so this it is 3.4. This one's 3.24 and one over here it's the same. Yeah, 2.24. Then we have a larger one too. Oh. This is and the larger one is 130. 130. Let me have a beautiful today. Okay. I'll come back this one next time. So how much you said the big one for beautiful? Big one. 130 for a 5 foot ounce. The 2.5. The big one, how much you said? 85, so for the set is 86. 135 and then. Okay. Okay, I'm gonna take a set. Okay. The set one. For the beautiful? Yeah, beautiful. Beautiful set. Yeah. Aba and Ramadan. Eat. Eat. What is that? That's your phone number? My phone number? 651-529-5773. Waha Rabah, inshallah. 773. Eat shopping. I don't eat some in a matter. You can't go and chug my missus. I am chug my missus. Eat. But a phone or for sale. Hang sugar is still later. Still later, I'll show you a monkey. Have you shopped with us here at Macy's? Huh? Have you shopped here before with us at Macy's? It doesn't go through? Thank you. I got a microphone. And waxaan imaaday qaybtii qamaarada. Qamaaradan mashallah waa aad iyo aad qaali u yihiin. Halkan haba aan maratay aan hayo $44 waaye saanu for sale uu ku yahayba. Marka kuwan waxa waaye silk laakiin midka kale aan qabanayo dun eh. Kan I love it laakiin kalarkiisa xogaa cadees fiican ma ahan, cadaan fiican ma ahan. Marka mar ahaan laakiin uu qurxoon yahay. Kana waxa waaye oh my gosh, kanaan jeclahay. Qamaarka maal dhaweeda imaaday
anoo maarata lacagtii iga dhammaataan arkay shoobin yaraa meesha ka qabsanayay. Midkan waa mid oo dun ah oo aad iyo aad maradiisa qabo u taha. Midka kale oon ku qabanayana waxa waaye silk waaye, marka kanna waxa waaye $44 ayaa ku qoran, $44 ayaa ku qoran si aanugu for sale ku yahaba marka. Laakiin adigana maradaas ma dhammaaneysa aan ku dhahay, markaad xiratidna korkaaga waa laga cunaha aan ku dhahay. Maasha allah tabaarakallah aada u qurux badan yahay. Qamaarada way badan yihiin laakiin wixii waa qaali oo maaragtay hal ama laba ka badan ma qaadan kartid. Qamaarkan hadda aan qabanayo aad u ila qurux badan yahay laakiin wuxuu leeyahay animal. Aniga ma jecli waxyaabaha animalka leh somehow. Hadduusan lahayn balanbaalista waan qaada lahay. Kii haddaa la idin dhahay cadaana ma ahan, mana ahan cadees oo madow ah waaye, wuu qurxoon yahay. Laakiin hadduu blue u ahaa lahay ama pink or purple waan qaadan lahay. Laakiin kana isagoo navy blue ah waaye, I don't like navy blue-ga. Kii haddaa la idin tusinayo orange-ga ahay waaye, waa brand name waaye, nina iskale oo famous ah CK markii magiciisa lasoo gaabiyo. Qamaaradii aan idin tusinaa kan waa kii oranjiga ahay, kii buluuga hadda aan hayay oranjigiisii waaye. Saakanaan wato oranjiga ku jira mise dhahdeen ugu soo baxaano uu ku soo baxaa alofkaas. Laakiin xogaa qaaligiiu ka batay alof dawan. Laakiin waxaan isku qasooyaa ayaa arag waxaan yaa wada qaada karehe wax yaroo go oo yar inaad qaadati maahan. Everything meeshal waa iska qaada lahaa haduu raqiis ahaa lahay sida suuqa kaar meel oo kale $5. Laakiin meeshaan $44 la tumooyaa. Orangiga waan jeclahay, kalarkaas orangiga ah. Kalarkan bluegana waan jeclahay, I love it, baby blue. Qamaarkan marka life aad u haysid nahma laha, laakiin markii kaamirada uu qabanayo it is beautiful, right? Laakiin markaa real life ujeed aad u haysatid mara ahaanta ugu dhadhaboya, mara ahaanta ugu dhadhaboya maana flowerka dul saaran markino sida hadda uu kaamirada ee u nuurinayso uma nuuraayo. Flowerka dhan asiga dhan waxaad u malaysaa dambas dambas in lagu rida. Mana jecel, waxaan jeclahay yacni flowerku wuxuu eg yahay mara barbarka islaan camal ah flowerkeeda, maana flower oo qurxoon ma ahan. Marka flowerka sidoo shaashada hadda ee uga muuqato hadduu uga muuqnaa lahay maasha allah waan qaada lahay. Kan uu fiican yahay midabadaasaas flowradaasaas isugu dhex yaacsan ma jecli. Laakiin materiaalka maasha allah tabaarakallah oo aad iyo aada u qurux badan. Materiaalka aada u jilicsan oo qabow cabdullaahi nahaayo idin ku hayaa. Materiaalka aada iyo aada u jilicsan u qurux badan oo u macaan. Maxaa la dhahaa ii sheeg, because anaga samaraan soo galonaa somaan xilliga samarkana kuleel xoog ayaa jira. Kuleelkaas xoogaa waxaan jeclahay shafoon, waxyaabaha silkiga shafoonka inaan qaata ma jecel. Waxaan jeclahay dharka duunta, marka duuntana dharka waxaan qaataa xilliga oo samarka. Waxaan jeclahay dharka duunta ah. Carmel Mall suuqa Soomaalida way yaalaan qamaaro laakiin oosaan ah. Laakiin adigana hal mar daad dhaqadid mar labaad ma xiri karisid. Waa dhif iyo qaliil, waa nasiib inuu kugu soo aadaa mid fiican. Marka laakiin dukaankan oo kale qaali aad ka bixinaysaa, laakiin adigana 100 jeer haddaad dhaqadid maradii waxaa umalaysaa hadda in lasoo gaday. Kan brown waaye, 3 noocaa ka yaalo brownkaas. Waxaa ka yaalo greygaasaa ka yaalo, I love greyga, iyo waxaa yaalo light pinkia yaalo. Marka lacagtana waxaa waaye $36 $36 waaye. Marka I think waxaan soo qaatay midkan hadda gacanta aan ku hayo waayo midkaas greyga, because
khamaarka kale kana waxaan soo qaatay baby blue soo markaan greygi soo qaatana xoogaa midabadii ay iga dilnaana ma fahmino brownkaasaan soo qaatay oo light brown ah and I really love it kamerada maahane khamaarkaana waxaa ku jiro zeri ayaa u leeyahay and I love it aniga flowerada waa weynka waan jeclahay qaali waaye $36 waaye marka asigana waan qaadanaa oo maaragtay keligiisa meesha yaalla flowerada sidan u waaweyn I love it aadan u jeclahay I wish waxaan inay raqiis ahaan lahaayeen khamaarkan waan jeclaystay khamaarkan iyo midka brownka ayaa dhexdaasaan imaaday marka maxaa la dhahay maraan lacagtii wax ku iibiyey ayaan maaragtay aan arkay marka maanta waan aaday for sale ka jirta maantas qaaliyuba ahaayba ma aqan waxa ku dilay $100 ma ahayd waxas camal a ku dilay marka waxaan isdhahay halkoo khamaar le ama kasoo gadata ku ciidid laakiin maantay asigoon waxaan imaaday for sale ayaan imaaday laba khamaar 3-4 khamaaraan soo qaadanayaa aniga afartaasaan soo qaadanayaa meeshan kuufiyaala la isku fifiirina abo abo bariira jahniis in wax kuu galeena sheegta okay khamaaradii waa kuwaasaha waan soo bixiyey lacagtoodii okay waxaan imaaday dhinacaan ayaan imaaday waxaan ka raadinayay saakooyin ayaan ka raadinayay oo hadda ka hor aan ku arkay laakiin saakooyinkii maxaa la dhahaa ii sheeg maanta waan soo waayay laakiin dhar aada u qurux badanaa yaalay wulow aniga aana rabin waayo dhar oo aan rabo way jirta laakiin wax important ah hadda ma jirto ma ahan waayo shopping badan ayaa la sameynayaa lacag badan ayaa la spendi gareynayaa guriga markaan joogo saraawisha noocaas aan jeclahay inaan qaato saakadan $99 $100 oo $1 dhiman waayo canshuurtii iyo aba kasii xanuun badanba waxaas waxaa waa dharka laanada ah waa dharka laanada ah waaye garbana ma laha asigoo pinki ah waa kanaha pinkigaaba xoogaa la qaatay laakiin no maka bixi laheen $50 xitaa maka bixi laheen waayo waxaa jirto dukaankan targetka aa jiro oo saakooyinka nooca ugu quruxda badan ugu quruxda badan leh aad ku helisid $35 hadduu u bato $40 iyo ka yar ma fahmino hadda saakadan wato oo kale gimcadheeruu leeyahay maaragtay waa uu nifaasuu leeyahay kaala arga dharkiisa kuwaalatigiisa xeer sare waaye waa raqiis waaye waxaan ka gaday targetkan ka gada qof kasto soomaali wii weydiinaysa waxay leedahay saakada intay kasoo iibisay targetkan kasoo gada marka dukaankaana maysis waxaa kan keliya waxaa la gadooyaa $100+ la gadooyaahe loona xadhiisan karaa waxaa ma la iibi karaa dharkiisana wuu togan yahaa $100 maxaa ku qoraa wakaasaa $99 waa $120 saakadaanaan jeclaystay saakadan waxay igu noqotay grey waxay igu noqotay burgundy igu noqotay lowla saakadan pink ee ahaa laheed ama dahabi ay ahaa laheed kalarka ma kasoo tagen lacag kastuu yahay kama aana soo tagen $100 waaye waan soo qaada lahaa saakadaasina waxaa waa navy waaye ma qaateen sida run ahaantii laakiin halkoo mar maaragtay xalfad oo cashoo kale way fiicanta laakiin tana I was so crazy about aan ku noqday midaan laakiin kalarka bergandhiga ma jeclaysan xoogaa kan way qurux badan tahay qaarkiisa kore iyo qaarkiisa dambe buu qurxoon yahay kalar kale hadduu ahaa lahay waan qaadan lahay laakiin
waana $120 waaye. Horuu ka furan yahay xalfad yaroo maartay oo aad gaariga ka degdeganayna, markaad guriga xalfada aad tagtid ka bixisid, aad ku qurxoonta hoosana aad ka xirinaysid surwaal oo kaala arag ah kugu dhegan. Anyway, dhar qurux badanaa yaalo. Waxaana idinkaga faa'iideynayaa maanta waxay tahay reer America police ciid ayaa lasoo gaaray. Intii ilaahay caafimaadka iyo cimriga u deysto, ciidi ayaa imaaneysa mardhow insha allah biidnallah. Dukaanka Macy's discount waxay qabaan inaba aan caadi ahayn, discount waxay haystaan inaba aan caadi ahayn. Aniga shoppingka waan soo iibsanay, waa kanaha kaamirada ayaa naga go'day. Intaan telefoon aan ku duubay, kaamiradii ayaa baararigii naga damay, ma fahmino. Intaan maxaa la dhahayay oo Cabdullaahi uu dharkii uu wadi alaabadii kabuuyan.